Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta xilka ku wareejiyay gudoomiyaha ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi Hawd, waxaana munaasabadii xil wareejigu ka dhacday xarunta gobolkaasi Hawd waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha degmadaasi. Intii ay munaasabaddaasi socotay, waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ee qiimaha badan leh ee bada saabka cusub ee ku-xigeenka inuu yimi bada saabkii horena uu fasax qaatay, aan isaguna fasaxu u qaatay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan uu sheegay inaan si wanaagsan ugu soo dhoweynaynaa booska nin badan buu ku magacownaa cid. Ninkii ku magacownaa siduu gaadhi uga raacay kumuu soo noqon. Adiga waxaanu kaa doonaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waxbaanu kula qabanaynaa ninkii hore iyo inaad ka dhaqdhaqdo hawshaa hore halka aanu yar tabanaynay. Marka insha allah xilkuna horta marka hore wax culus insha allah isagana waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu ku asturo oo xilkaa ummadda lagu dhiibay si cadaalada iyo sinaana u maamulo. Bara saabkeenu gobolka si wanaagsan oo aad u qiimo badan ayuu gobolka aad nogula shaqeeya xagga nabadgelyada, xiriirkeena shaqadana aada bay u wanaagsanayd. Sida aan isku siino xagga shaqada amuuraheeda gobolka, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa in badan ay gobolku bara saabka xogeen la-aan ayuu shaqayn weyday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland siduu noogu soo magacaabay bara saab da'yar oo firfircoon oo u dhashay gobolka. Aad iyo aad baan madaxweynaha taana ugu hambalyeynaa siduu noogu soo magacaabay maadaama marka hore oo cidlo ahaa.